وكا كوكنت كوكنت ملك وكا نيانكا خضري وكبح ولاقي يا مكا وفيش كسو بحيا كالي اسكا عرق عرق يرن دبكا ونو يرد لعي دبكا كل قابي ونو لعي سو وحي نقوني سرقه ده هالتيا او ما شاء الله وحي نقوني سرقه خلنا يمكو بسرقه فقالية سو وقدم بنتين وين تو سيا مركي عان دمي يبليد كسودو صبح وين تو سيا قدم بنتين كاس أوفي كان جلنا يا فشكا وحنا قنا يا حكوت الحواش كورياندر كرفة كده دي نيت بسواس وحير حواش كله سو أوفي كان جلنا يا وحنا قنا يا حاك هاك جلي كان إسكار دي أوكي سيدا ما يصاب حدا يدعم تذن كرني حيد المتهر waka soski wa toski aan ku kiriyay coconut milk wan ku kiriyay a lot of garlic onion tomatoes coconut milk fish kana waxaan galiyay oven kan galiyay so we're very healthy oo aan in midnaba aanan saliid ku karinin intaba waxaan ku kiriyay biyo ayaan ku kiriyay so it's good ay maka cuntadii waan igaydii soo duubay cuntadan ay soo duubay aawada een hadaa ka heshaan let me know maan intaadin casimo waan idin karinayaa waxaad ka heshid baada way iska safaro marka lockdown ku baxo xabad xabad baan idin casimay laba qof ma casimi kara xabad xabad one by one ayaan idin casimayaa shaqadii baan ku sii socday hadda een video yar soo duuban guurka iga helay waxa hadda waan idin faahfaahin doonaa guurka فيديو كان وجهه دفتر ربنا بحد هاي هبلاي يوتشيدا هبلاي يوتشيدا ما يمهم انا بدك مره حلو قف كان هو هدان دوني لا هدا توس وانو قالا دايركتلي بوينت بوم اي انو قالا قف هدان دوني لكن دغه هذا كما قال اي سيمبلي غورك بدن بحد كان مسنتاي بحد كان مسنتاي غورك فرح بدن ما تعيش هاي انك غورستي ما تعيش هاي هبن بينت غور سياحتي ها تعيش dad fara badan baa waxay lahaayeen mataqaanaa alle heblaayay u jeedaa heblaayay u jeedaa maya anigu ma aqaanin dhaga hadalka wallahi xaraam calay dadka dadka ugu saqajaan si waa dhaga hadla laakiin dhaga hadalka ma aqaanin anu qofka hadaan doonaya inaan abaaro taas waanu galaa qofka hadaan doonaya inaan xusheego taas waanu galaa ee simbolis waxaan ba kaa leeyay gurka faraha badan ma jeceshay gurka faraha badan inay iska guursataan meena alaaliya meesha doontaan meena ku kuftaan ma jeceshin cuncun ma jiraa cuncun ma jiraa se maxaad u guursanaysaa reasonkaad u guursanaysaa maxay tahay haddaad kii ugu horeey ku khasaartay kii labaad ku khasaartay kii saddexaad ku khasaartay kii afraad ku khasaartay kii shanaad ku khasaartay kii lixaad ku khasaartay kii toddobaad ku khasaartay iska wad miya mise marka mataqaane guurka faraha badan la barto ee cuncun ma jiraado ay badato waxay yimaada khalkhal hadaa shuwaaya khalkhal miya yimaada oo dabeetana xarkaha ku gaayo meel allaaliyay meelaad marisis ma garanaysid miya kaas waa kaa taasaan uga jeeday waana tabi furan weeyaan guur faraha badan waxaa yiri orba ila saado sheeko dhe tala aad iyo aad u fiican bay siisay waxay igu tiri weliga yaallaha waxay tii weliga yaallaha caruurta yar yar iyo dadka waaweyn waxay tiri weliga yaallaha lalma muru si kastaad ula murto waxba kama dhaadhicinaysa because ilmaha yarna weli dee mu caqlaysan oo ilmaha yar iska aada dhacayo oo maanta naftooda ku sheegtid maanta naad waxa ku akhrigay ilmihii waxaad imika u sheegaysay halkii aad kaga dhaqaaqdin buu kasii qaadaya isagoo ciid walaaqanaya ad u timaadid oo aad ka maydhid oo aad hagaajisid ka tegtid imika makasaa ugu dhaqaaqdin buu ciidda ku fadhiisanaya oo walaaqanaya because waa ilmo yar caqligiisa kuma filno maxaa saasoo kalaa dadka waaweyn markay dadku xoog u waaweynaadaan ma aragtay maskaxda waxay ku noqotaa tabtii ilmaha yaroo kale ku noqotaa marka waxa weeyaan maxaa raayda maxaa roona
wax qofka caadiga ah xayiga ahee ma taqaano dad lagu talagalay dadka inay xayiga iyo maskaxdooda ay joogto ay ma taqaano. So dadka caadiga ahee normalka waxyaaba fara badan ay xeeriyaan oo aad xeerinaysid oo aad ka xishoonaysid oo aad sidaada waxaa ha samaynin oo yacni ay ku qabanayso maskaxdaada iyo caqligaaga ilaahay kugu talagalay intaad xayiga ahayd oo ay ku qabanayso ayaan dadku markay waaweynaada hadduu qofkuba lixdan sano kor dhaafo waxyaaba fara badan baa khalkhal gala oo isdhaafa. Marka waxyaaba fara badan baanay xeerinin, waxyaaba fara badan baanay xeerininba oo aanay kaba xishoonba, bikoos wuxuu la midab yahay ilmihii yaraa ee ciidda walaaqanayay ee aad soo kicisaad gacmaha u maydhay dharka ka bedeshay saadaad guriga u gashid buu dib ugu noqonaya ciid buu walaaqanaya qofka weynina caynkaasuu la mid yahay qofba hadday dadka waaweynuba hadday lixdan hadday madaxa la galaan kor dhaafaan ka quuso walaahi bilaahi talaah ka quuso. Marka waxa weeyaan yaanayn isku daalin qoshinka.